ogeysiis waxaan idiin sheegaa restorant cusub oo la yaab leh oo magaciisa la yidhaahdo Vito oo laga furay London, gaar ahaan xaafadda Wembley. Halla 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 halla, caawa, waxaan joogaa waa Hidda restaurant. Hidda waxaad ka helaysaa cunto aad u fara badan oo nuuc walba leh. Waa restorant hidde iyo dhaqan ah, waxaa lagu fadhiisanayaa gambaro, macnaha waa hidde iyo dhaqan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Hiddo restaurant. Hiddo restaurant qofkii yaqaana yaqaano, qofkaanan aqoonina haddaa loo sheegayaa. Hiddo restaurant waxaad ka helaysaa cunno ku qancisa, cunno aad aad dhadhankeeda. Allahu akbar, caa waxaan cuno leh min shari maa khalaq. Waxaa lagu dhigaa haddaad u baahatiin aroosyada, xafladaha, maxay ahayd shirarka, wax walbaa lagu qabtaa. Welcome-yada, yacni dadka markay wadamada kale nooga imaadaan waa lagu sameeyaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaad kala soo xiriiraysiin lambarka ku qoran shaashada. Waxaan idin leeyahay bon appétit.